إنجنا فيصل علي ورابه جميع حسب قاعد على الدريه الكويت وقيبة كم دور في الدين هذا جود ويت كل هذا يهوي جو كدقي جدار جيسا يسوي ولين يحبنا كم يدرس راكيش حسب قاعد على الدريه الكويت أي وحوف فاهم كبيع كل جدار جيسا وكل قاتي وكيل كم يدو جيروب أقابس أريمها سوماليا أمباسطر فرلين كلورينا oo socdaal ku timi magaalada Hargeysa isaguna Xuseen ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha bulshada oo tilmaamay in xilligan hoos dhac hoogan ku yimi iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanka Tukareq ee ka tirsan gobolka Sool maanta waxaan markaa aan la kulanay ambaasadorkii European Union kan la kulanay waxaan kala hadalnay xaaladda dalku marayo hadda أنا عندور شادي قال لي نبت قال لي هو قال لي الحمد لله والحويني لأنه قريت قريت دولة وسمية هذا وحنا كسوقنا على إيطاي دين عودي إن بدأ من وجودي أنا لها عندور شقبته دور شقبته قبرنا ونبت قال لي هو قال لي سمعنا إن ما أنت لقال حما هيسا إنفليشك واسيو كرني أبارت واسيس صوتا تدكي كسو بركعي baraku ku dhacay oo waliba u badiyay dadkii Soomaali Itoobiyanka oo dawladan iyo tii horba ka guuldareysteen in dadka Soomaali Itoobiyanka inay gacanta ka saaraan hay'adaha qaxoontiga qabayaan in halkeeno wadan aanay magaalo aanay cid ku lahayn oo cid ku hanaaninayn waxaan u sheekeynay arinta ka dhacday Tukareq Tukareq arinta ka dhacday diwaan ku xunaynaa dawladdu dadka u sharxin oo ay hadii dawladdu umad u sheegto عالمك وش يكتب أصحابته وش يكتب انت فيصل علي ورابي سوق هذا الكيس سيوته وحوسيده كله كهدلي دان دان سيو تلمامي إن مامل قبلات كبوتلان أوكوها يديغان داسمالي لان إد يورين دقال أوكو يدي نحيليغان هرسيدو يهي مدحوينها الدولة دفضنا الكدلك الصومالي محمد عبد الله فرماتشو يسوق نوغو باقي مدحوينها سمالي لان إنو بجد سمالي لان بدين تيدك قيب غاتو سيدي لوغو هرتقلا عدو كستو سمالي لان صويرارا زيقاران ادن اوتعقليو aarada asxaabta siyaasadda ee tartanka adag la galay sidii meel looga soo wadaystaa gala difaaca dalka iyo sidoo kale horumarinta bulshada halkan ku nool waxana ugu baaqay madaxweyne bixi inuu ka qayb qaato mideynta shacabiga isla markaana meesha laga saaro xurguufti iyo sidoo kale xagxagashadii doorashooyinka bulshada ku reebeen waxa uu jirta Soomaaliya waxa ku noqonaysa halkii waxa mooday 2019kii farmaajo buug iyo xulo soo baxay maxamed siyaad bare qabyaaladii buu wada سومان هكا واحد هي قبيالة بوي وحكو بلابي ويركو قاضي سياسيين تيح اللبانة دي وكو قاضي هيا تاسي وتوسي سا يونين أرغوس دا سوماليا مكي للاد دقالمي محمد سياد برهير للامد دقالمي مامول سوماليا دو اتكس كجر تال للاد دقالمي أولو قولد دلمي حكم حمو قبيل للامد دقالمي حدو يسوي لي عدير كيبالا دقالمي ريربا كدشين waxaan u sheegaynaa in isna hadna halkii adeerkii laga saaray isna u joogay inaanu joogin meel kale maanta fidmada ka saata Soomaaliya iyo Soomaaliland heegro iyo Soomaaliland ne ka dhigay waxa weeye waan farmaajaan u haysanaa farmaajaan waxaan jecelahay in Soomaali u hagaagtaan jecelahay Soomaali nabad loo soo celiyaan jecelahay geeyeen degan anigu ololiya yaman ba aragteen Eritrea wax kale haysa aragteen iyo Sudan مصر يوحك على تين يوتيوب يوحك على هاي ستة وتجين ديجان كينا سول كتير تروح هالكاس واحد نقطتي مال كو أي مامل كا جروي وقصة ما يستيك تشيك بوينت وضد كبات كي على تشيلو عشور كل شيء وانت وكيس تفوق على طبعا دم على كائن لك يانو إذا ما أبي بحين وإذا ما الفدرال كا أو ككوبن shakhsiyaad reer Soomaali nado lagu qorto meelahaas iyo beelaha dega garowey boosaas garowna reer garowna way waruntoodo mar hadii ku guuleysay inay Soomaali qaybiyaan oo ay ka dhigaan dowlad goboleyaal qabaail ku fadhiya oo ay qaybiyeen haddana gaalkacayo dadkii walaalaha isdhalay ay gaalkacayo lama maamul baan u sameeyay ilaaheen inay u soo jeesaan Soomaaliland oo isna iyadana qaybiyana dawa waqtigaasi inaga seenay laga wax leenahay tan idin suurta gelimaysa Soomaaliland waa family waa family siyaasadna naga ma adkaanaysa ya sharciinimo xoogna naga ma adkaanaysa anu ma doonno in Soomaali dig Soomaali dambe dhaco maga xumaantii Soomaaliya Soomaali burbukeedii ka horseeday kow
انقلابكي محمد زياد بره يا غوريزي اذا غوريزي تيو دغال لو جيرو او يتوبي لا دغالانيا يا اندر مين غري دغالكي دخسي سراكيش ديلي اذا كا ديلي ميدكا سومالي مكو فاني كرا سومالي هكا دكتين اي تالا ويدو مكا حويت كما قنين دو سومالي ما هم يلو عرور ايو حبل ايو اي كو قاديان دغال كو حد نو سمين يعني حدود يدي ما جونا غردان ما دونا كو تبي لو تكا سنود سومالي قسنيد ilaah banu bari ilaah hagaajiyo ana jeer baan hambalyanaya khaatumo guruub aan yaan hambalyanaya Soomaalna wixii u dhaxay way dhameysanaysa Soomaal minnimada ugu soo celinina dawladda wax laga rabo in dadka meedaysa laga rabo dawladda wax laga rabo ma leeyso anagu taayban ku seenay waan ku daawanayna ilaa hadda saudiina aanu lama dhaxsinin laakiin aan irsin may sidii ku isku saaray hadli doonee لكن waxaan ku leenahay talada walaal walaalayaa talada waxyaala la walaalayaa way jiray jiray haddana naga maarantay taala waa tu aanu ka maarmi doono waxaan ku leenahay dadayda la labadi xusbi midna aan kala tashan arinta taala taa waxa ka iska qab hadaba sultan beenal ha dagaalkii doorashadii baa in kala qaybisay dadka in la mideeyay la dooyay marka arimaha isku loo tageena dadka la mideeyay inta talabada qaadin injineer Faisal Cali Waraabe wuxuu dhanka kale walaal xoogan ka muujiyay weedaha qalafsan inta badan warbaahinta ay Soomaaliya salaadinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka Soomaaliland isagoona tilmaamay inaan xiligan loo baahnaayeen hadda waad ogtihiin meesha marisa sheekada ay soo saareen salaadinta nimankaana salaadin ahayn in aan ka wakiilayn damir kale ahayn ee qarkood dib jirinta u eegihiin waxay ku hadlayaan dawladda horan ugu sheegnaa inay hala kala saaro siyaasinta iyo dhaqan kuwa dhaqanka ilaalay ayaa kala saab wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Soomaaliland ayuu dhanka kale injineer Faisal Cali Waraabe isagoo si wad hadalkii safariin u diray isagoo nagu baaqay inuu ka shaqeeyo waan ka xumahay dad wasiirka waxa la igu yeeyay wuxuu ka yimid dhulka albaxnimada ah ama ma dhageysan laakiin waxa laga soo sheegay wasiirka warfaafintu ma fiicno xafada waan injineer Faisal Cali Waraabe oo gaamiyay xisbiga cadaalada ee dareelka u cidin waxa uu mahadceliyay dadweynaha tirada badnaa oo tilmaamay inay ka soo tacsiyeen gariidii ku timi wiilkiisa Alan Naxariis Jennifer Dowsaha ka waraabiye Sayid Hussein weedaha kala duwan ee qaybka yihiin dhawaaqa warbaahinta ee Soomaaliyaan siyaasinta weedha ka dhanka wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka ogan deegaanka Tukaraq ayaa dhammaantooda marxaladaha xilligan Soomaaliland si weyn loogu hadalay toddobaadyadii laga soo gudbay dhammaantoodu gaamiyo tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in meel looga soo wada jirto markana si isku mid ah bulshadu ay uga shaqeyso sidii horumar loo gaari lahaa. Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa.